محاد كلا سعوتا مران حوغان وكه لاقا يحس بغا معارض كاهي وعود قديهيسة اسمان داف كان فوقادية ديبدا اصوى بحي ايا وحا وكده حي سراكيشا سرسري حس بغا سيئي قدوميها فيصل علي ورابي وحنا اين وربيحين تي انان كو غرفين اينا خلاف كده احجرا مسؤوليين تا حس بغا وعود هالكا وصلكا كوهيو مران كان حس بغا وعود قديهيسة كه لاقا اياها او لغا عبسي قبوين وصامي يو حس بغا كلي ودانيناها ايا وحا ولكو سدي مركي لمدهيي ديوان جلين تاعود بحيياشا سومالي لان وسيدي دي اللباتان كبشان كبلاب ميساي يسيد ووكالي وقتيغا يحس بيادو الرخصاد ده هايستيني طبان كسان لدودا هايدو اي مالما يري ونكدي ميهين وحانا تاسي اي سبب تايينو خلاف حوغاني كده حقر حمل كيلاها حس بيغا وعودين شنير فيصل علي ورابي يحوك هيا حس بيغا سي إبراهيم عبد حسين iyadoo uu salka ku hayo doorashada ururada iyo asxaabta badan oo uu xogayuhu ku taliyay inuu xisbiga mucaaradka ah uu u diisu diyaariyo hase ahaatee gudoomiye Faisal Cali Waraabe ahna aasaasaha iyo musharaxa xisbigaasi ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay waana u cuntami weeydi isaga oo eegaya taageerada uu xisbiga u cod ka haysto Soomaaliland iyo sidoo oo kale Janiska ay waqtigan haadirka kalsoonida ku siin karaan shacabku ayaa gudoomiye Faisal Cali Waraabe waxa uu isku xiray burburka Soomaaliland iyo sida oo kale doorashada ururada iyo asxaabta badan oo looga dhex dareeraa inay yihiin laba kala dhiga intaas kadibna xogayaha oo caraysan ayaa warbaahinta la hadlay waxana uu sheegay xisbiga uu inuu u diyaar yahay doorashada ururada iyo asxaabta badan waqtigan haadirka mas'uuliyiinta xisbigaasi ugu sarreysa ayaa waxa ay isku dayeen muqaalkaasi in la sii deyn hase ahaatee way ku guuldareysteen intaasi ka dabadeedna aasaasaha gudoomiyaha iyo sida oo kale musharaxa xisbigaasi Faisal Cali Waraabe iyo tiimkiisa ayaa waxa ay qorsheynayaan talaabadii kale ay qaadi lahaayeen maadaama uu baxay warkii lidiga ku ahaa rabitaankooda xogayaha xisbigaasina uu warbaahinta la hadlay ilo xogogaaliina waxay noo xaqiijiyeen talaabooyinka ugu horeysa ee miiska u saaranina inay yihiin xilka qaadista Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah xogayaha xisbiga Wacud waxana ay ku tuhmayaan xukuumadda madaxweyne Biixi inay soo gacan bidixaysay xogayaha maadaama oo uu la aragti noqday waqtigan xaadirka lamana oga halka uu salka dhigi doono khilaafkan ka dhexaya saraakiisha xisbiga Wacud ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك ابكا دهبشيل سياد سي فضول لعقو قدرتو مركا ادلا سودك تو ابليكيشن كا دهبشيل ايد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية ان ستحت تشيري وغور ريا ايد لعق ديريسو آن وح خدمة اهلقا قادم دهبشيل هول فضايد يهاجا مالية ديد